ha loo naxariisto dadka masaakiinta. Munceeshadii dadkii waxaystay oo intii aad jabin karaysaan jabiya. madaxweynahana de anaga midna waxna ma siina cudun baa lagu leeyahy dagaalna geli mayno waxna geli mayno laakiin anagu waxaanu jecelnahay inay waxnoo jabaan inu hagaagaan guud ahaan maciishada kala duwan ee qotoltaruuriga ah ee somalilan gaar ahaan caasimadda hargeysa ayaa cirka isku shareertay halkan aan ka suganahay waa mid ka mid ah bakhaarada ku yaalaha magaalada hargeysa islamarkaasina dadkii wax ka iibsanayay sidoo kale mulkiiluhu waxa ay nooga warrameen in ay aada u sii kacday sixir bararka dhinaca maciishada qotoltaruuriga ee raashinka kala duwan sidoo kale bulshadani waxay baaq u direen madaxweynaha somalilan iyo cid kasta oo ku shuqule ganacsiga kala duwan ee soo gala caasimada somalilan gaar ahaan magaalada hargeysa haddii uu yahay madaxweynaha somalilan oo ka mas-uula xukuumadda haatan talada haysa iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga waxaanay sheegeen inaanay waqti xaadirkan suuragal ahayn in ay sidani kusii socoto sixir bararku islamarkaasina dadkii danyarta ahaa ee ku dhaqanaa magaalada hargeysa ay meesha kasii bixi doonaan haddii ay sidan usii socoto amaba uu kor usii socdo qiimaha kala duwan ee la siinayo raashinka qutal daruuriga cabdiqadir cilmi xawaadla ugu xidhin bakhaarka guuleed indhacase waxaan sheegaynaa maciishadiina aad u qaaligarowday marka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxaan leenahay muuse buuxi cabdi inaan maciishadan laga jabiyo shay kastaaba halkiisiina bajibaar buu sii maraya koobka inshaa maanta laba kulo shan buu maraya halkii kulo shan boqol gaahan jiray de marka inta noo naxariistaa wanaagsan qofka mid waxay midaan waxaynba adduyada way isu jirtaa waa nolo noolo kale ku dul nool marka waxaa la yidhi dee in lasu naxariista way wanaagsantay dadka ganacsataana waxaan leenahay u naxariista umadiina muslimiinta halkii litre shidaalka maanta lix kilo shilin baa laga sii jiray imkana wax maraya sagaal kun iyo shan boqol oo shilin de marka waxaan leenahay isku naxariista markaas ilahay noo naxariisanaya raashinkuna dee waxa weeye halkii badda sokor briis ahayd maraysay sideeda doorar imika wax maraysa lix iyo toban doorar iyo wax shubka waa shan iyo labaatanka kilo marka dee marka waxaan leenahay dee ilahay umadiina umadiina u naxariisana ilahayna markaas inoo naxariisanaya marka dee imika qaar baana dee wax laala jaanshay wax ku cabaanahayn marka haddaad tirahay taad u baan eegayaad leeday mid kale eegi maayo dee ma shaqaynaysa taasi marka laisku naxariisto ayaan leenahay anagu madaxweynahana waxaan leenahay inta wax ka qaban karaysa inaan ka qabo madaxweynahana waan taageersanay dee wax badanna wuu soo kordhiyay wax dambana dambana waan ka rajaynaa insha allahu tacaala madaxweynahana dee annaga midna waxna ma siina cudun baa lagu leeyahy dagaalna geli mayno waxna geli mayno laakiin anagu waxaanu jecelnahay inay wax noo jabaan inu hagaagaan wasaaradda ganacsiga waxaan leenahay dee insha allahu tacaala waxaan arkana dibaa loo eego wax laga qabto waxaa jira sixir barar dadkii ahaa masaakiinta ahaa way ku dhiban yihiin aada iyo aada bay ugu dhiban yihiin wixii miceeshada ahaa kor bay u kaceen ninkii waxaystay iyo ninkii aan haysaniba wuu dareemayaa dadka baayacad mushtarkaa waxaan leeyahay ha u naxariistaan dadkooda masaakiinta oo hoosa u eegaan wixii itaalkooda ay jabin karayaan eeg wixii aanay iyaguba kari karin nin waliba inuu mucaashaabi doonaya laakiin wixii ay jabin karayaan dadkoodii masaakiinta ahaa hau maxay ahayto ay naxariistaan ay sababtu tahay waxaa weeye weligeenba waynu isku hoos noolay yaa adduunka waa la ogayo shaqa dee hagaagsani ma jirto waxaa jira sixir barar dadkii ahaa masaakiinta ahaa way ku dhiban yihiin aada iyo aada bay ugu dhiban yihiin wixii miceeshada ahaa kor bay u kaceen ninkii waxaystay iyo ninkii aan haysaniba wuu dareemayaa dadka baayacad mushtarkaa waxaan leeyahay ha u naxariistaan dadkooda masaakiinta oo hoosa u eegaan wixii itaalkooda ay jabin karayaan eeg wixii aanay iyaguba kari karin nin waliba inuu mucaashaabi doonaya laakiin wixii ay jabin karayaan dadkoodii masaakiinta ahaa hau maxay ahayto ay naxariistaan ay sababtu tahay waxaa weeye weligeenba waynu isku hoos noolay yaa adduunka waa la ogayo shaqa dee hagaagsani ma jirto ha loo naxariisto dadka masaakiinta munceeshadii dadkii waxaystay oo intii aad jabin karaysaan jabiya oo dadkiini hoos u eega oo dadku ha isku naxariisto ilaahayna wuu inoo naxariisanaya wataasoo waa aragtaan raxmaddii ma hayno kuwii reer miyiga ah waa dhibaataysanyihin kuwii magaalada joogay way dhibaataysanyihin ilaahayna wanaag baynu ka doonaynaa ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ilaahay inuu isku keen sakhiro yaa wacyigana inoo bedelo oo wanaag inoogu bedelo idinna aanoo naxariisataan oo u naxariisataan dadkiinii masaakiinta ahaa ha loo naxariisto dadka masaakiinta munceeshadii dadkii waxaystay oo intii aad jabin karaysaan jabiya oo dadkiinii hoos u eega oo dadku ha isku naxariisto ilaahayna wuu inoo naxariisanaya wataasoo waa aragtaan raxmaddii ma hayno kuwii reer miyiga ah waa dhibaataysanyihin kuwii magaalada joogay way dhibaataysanyihin ilaahayna wanaag baynu ka doonaynaa ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ilaahay inuu isku keen sakhiro yaa wacyigana inoo bedelo oo wanaag inoogu bedelo idinna
آنون حریستان و اون حریستان داد که نیم ساکن تاها. سحر بارک آدی آد بوده. یو قائل کردم وحش وکن. این مکاراشن که سریدی هر تو وح مرسمان سرگنگ سریده لحظه دلار بو مریمانت. مرکی هر نو حمراهی مرا تو کوینی. شاید لحظه دلار میاد کم بدن. عانی هیلم بدویان عانی تحايد کلی دیرو حسین چری. شانیو فرت مرکب بدی مکستی دی لحظه کنن به مریانو شیگو سمالان. وح کست مان تو قائل کردم. وح آن وح کوی بند کردم. وح حد وح سیب ستی. واحد كيف يسكر بمسيده واحد كاستلا بالله بما تمر يا مركب برشيد ولا لو حلو ما انت تطير تها اي واحد لقي يبري واحد ما تمر شركه واحد يسكر معايا واحد شن بقولت ما انت غير سبع جرت كل شيء ما واحد يربو يربو مركز ما لا قارب كل شيء غير غير شيء سكر كل غير شن تقول واحد باي مركب ولا لو حلين برشيد واحد هلا لقيت واحد عقل واحد جلاي معها واحد كاستور عشان كي هو قال قرب سنكرت واحد مارسا لا بعطن ضرب اي مكان في سكر راح يرجع ومر يا تطبيق ستي تون تون ماري هاف سكرا بيرجو هانو ها بقول يا تون كنا شركة مالا فوكتا هاشي كلمي بي بيرس لمي وين تغيق دوا الله مي ضحك ماتشمنا وحكا ستي عكا ماري انا ما عيوا هي تولي محمد احمد مديلها مهرد انا ولا نيو واحد هل نانوس حبر تنقال يوبي ونيو ان راشنتي سليتي معشتي ورا تعضي تنجرتي انا وحبش شريت اللاي سادرتي وحن دولت شرف سناني معشدة أي دوشي بشو عشوة أي واحدة من تم معشدة تنعشدة قيمة سليدة حسيرة شتان تبي حسيرة لاتن دور ما أدري حمرة يلا بي أفرد دور تبي صندرت واحد حسيرة ما أنت ش واحد شرط توبه ما أنت حمرة ستضوي تمن بريس شرط توبه واحد حمرة ما أنت سعر تمن واحد ول بوله ول غالي يبين واحد مش شو دي يلا ما أنت هبي رتب بشران لما واحد تست أو ما أنت مش يلا واحد شيء غادي هو غالي تاني يرتين أنا تبو استد مديرة مش هستنا مدرسها ونسد القضانا وح وح يرق هذا وحنا نشيله متصينا قارما وعلنا واحد أي نس يتهنتي بقى أنا يذيب والله وح بعطوه صار بقى سهل أنت يذوب حنت وحسن دلود شرفت لا إني ما عشت ليش بس دكان كان وح هالنيك وحكي يصير تذكر حكي يصير أنا وح حوار بدل هالنين إذن أنا بيش كوه هالنين وح أنا كوه أصلا لي بس يا يوم الحوينها وح وح أنا كب ك كجاون إن وح رقبته ولو أنا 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 أنا